dawladda turkiga ayaa maanta qalab caafimaad oo loogu talagalay xakamaynta xanuunka COVID-19 ku wareejiyay dawladda Soomaaliya kaasi oo uu soo amray madaxweynaha waddankaasi Recep Tayyip Erdogan diyaaradda Turkish Airlines ayaa qalabkani caafimaad keentay Muqdisho iyadoona ay la wareegtay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wasiirka gargaarka Xamse Siciid Xamse iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad Foosiyo Abi Bakar Nuur wasiirka caafimaadka oo hadal kooban jeedisay ayaa sheegtay in qalabkani uu kaalin weyn ka qaadan doono ka hortagga iyo la tacaalida xanuunka COVID-19 dhankiisa safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho Ambassador Maxamed Yilmaz ayaa xusay in dowladdiisa ay ka go'an tahay garab istaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed sidoo kale waxa uu ku amaanay dowladda federaalka dadaalka ay uga hortagayso cudurka faafa ee COVID-19 ugu dambeynba wasiirka arrimaha dibadda mudane Axmed Ciise Cawad ayaa dowladda Turkiga uga mahadceliyay taageerida ay mar waliba siiso Soomaaliya si kastaba ha ahaatee ma ahan gargaarkii ugu horreeyay ee uu Turkigu u soo diray Soomaaliya isagoona dhowaan agaabeeyay daawooyin ku wareejiyay dowladda dhexe ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid wararka telefishinka caalamiga Star TV.